adaa wadayaal ku soo dhawaada barnaamijka ar aynu ku eegi doono soo dhaweyntii ballaarneed ee loo sameeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro degmada xudun ee gobolka sool iyagoo ay ku soo dhaweeyeen taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani wafdi ballaaran oo hogaaminaya murashax madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro ayaa gaadhay degmada xudun ee gobolka sool waxaana halkaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyey murashaxa xisbiga wadani shacabka odayaasha haweenka taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani kumanaan ka mid a shacabka degmada xudun oo ku dhawaaqaya kelmada ay ku taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani ayay kala hor yimaadeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro dareenka shacabka degmada xudun ee gobolka sool ayaa maalintaasi sida tani ahaa intaasi kadib shacabka degmada xudun ee gobolka sool ayaa u horkacaya murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa wadooyinka waaweyn ee degmada xudun iyo xaafadaha kala duwan ee degmadaasi lugahooda kusoo dhex maray iyaga oo ku dhawaaqaya kelmada ay ku taageersan yihiin xisbiga wadani shacabka degmada xudun ayaa isugu soo baxay fagaaraha xarunta xisbiga wadani uu ka degan yahay degmada xudun iyagoo halkaasi kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee degmada xudun caanka ku tahay soo dhaweynta iyo galbiska xaafadaha kala duwan ee degmada xudun oo kusoo dhex maray murashax cabdiraxmaan ciro ayaa intaasi kadib waxaa meel fagaara ay shacabka xudun ka cadeeyeen inay codkooda iyo cududoodaba iyo taageerahoodaba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo dareenka shacabku uu sida tan maalintaasi ahaa madaxweyne soo dhowow waa magaaladaadii waa dalkaagii ku soo dhowow aad baan ugu baahannahay xisbi isbeddel doona beentii waanu ka soo daallay kulmiye naftii bay noo keentay dhibaatooyinkiisii waa kaa carruurtayadii xalay lagu xidhxidhay oo la siriyaanay dadkii dad inta ka badan baa la xidhxidhay waxa loo xidhxidhay waxa weeye waa isbeddelka isbeddel diid weeye meel goobihii laga codayn lahaa waxaa ciidan baa ku wareegsan oo waxaa loogu wareejiyey 500 ama 600 ama 1000 qof baa maanta kaadharkii qaadan lahaa waxaa lagu soo dhaweynayay ninkan mujaahidka sheeganaya leh dadka waan laynayaa haddii aan lay dooran baa lagu soo dhaweynayaa annagu ma doonayno nin doonaya inuu wax dulo ma reer somalilan ma kala xoog badna waa been weeye dadweynahan reer xudun ee sharafka leh ee waa reer wadani waxaan kaloo aan salaamayaa musharaxa madaxweynaha mustaqbalka cabdiraxmaan ciro nimaa naana islaan waa riggeesla baa la yidhi anna calaafaa la yidhahdaa waxaan naaanahay afhayeenka beelaha xudun baa nahay asaasihii xudunna waa nahay ninkii guriga u horreeyey taagay ee maxamuud caateeye la yidhahda baa nahay waanu ku soo dhowaynaynaa mudane madaxweyne madaxweynihii mustaqbalka been 4 sannadood baanu kulmiyo lahayn soo gal ha jabin ha dhicin waana soo ridatay maantana xabad iyo bahalkii toona reer somalilan wabaana waa dad wada dhashay waa oday iyo habar iyo abti iyo inaabti waanu ku soo dhowaynaynaa degmada intaa la egi waxa ay u heelan tahay xisbiga isbeddel doonka ah ee wadani
وسلام يا وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان جونا وحضن وحلقوا أن كل مي وفتي وطنية وقامين يا قدوميها حسبي وطني عبد الرحمن عبد الله عيرو هاشرين قدوميها قلها وبرلمانكا وكوها بون مدحويني وان شيغان المشاهد وان شيغان النيكمان دادي وان شيغان وحبان دلي وان شيغان حدبان حلي وان المشاهد كيبان كورنينيا عيدا مضا كي شغالها كورنينيا شغاله بان بدينيا بو وضا هشيس بان ونكون هاي المشاهد كعيدا مضا لكورنيو كشغالها اللبديو وحوية يدك مضا حدو قول كسول لما وكهر يقول كسراك بويكهر شغالها عدالت بالا سوغايا انغو حانو كوبلا قادينا انو عدالت سوغا انغا كوبلا قادينا اسغونا وا بلان قاداي waxa weeye shaqala dayartan dhalinyarada anigu hadda waxa laale waxan karaba xisbiga ma jirto nin cadaalada madaxweyne cadaalada suugaan raba ciiruulaylo ugu haboonaaday waxa weeye dayartan shaqo gelinayna anigu madaxweyne dooni maayo gudoomiye dooni maayo wasiir dooni maayo gurigan dooni maayo anigu waxa dhiij biyotoni ma rabo anigu waxan rabaa inaan idaa halkaas waa xunta halka ka leexo marti caa wadanina waan hay dambe ee lagu noqon qaar ba waxa yaadaan war ma xusbigi miyad ka badmeedan marcaan ay baan idhaahdaa anigu marcaa dambaanahay sida diiran ee ay noo soo dhaweysay waftiga ballaaran ee wato musharax madaxweynaha gudoomiye ciiro halkan maalintii ugu dambeysay waan garanaynaa waxay sidaasi ku dhowbay nalooga soo dhaweeyay annagoo heer gobol keliya xudun inay u heelanayd ilaa iyo bilowgii ballankii aan idinka qaaday aan idin idhi halkaa in gudoomiye ciiro aan idinku keeno oo aad kala xisaabtantaan ayaan ballan idinka qaadayaaba maanta rumowday maalmihii ugu dambeeyey ee halkaa iskuulka aynu soo sagureynay jajaban ee aad lahaydeen ma dhisi doonaa dugsigaa jajaban ee wadani inshaa allahu biidnillaahi alkariim gudoomiye ciiro waa idin hor joogaa ballanqaadkiisana waa dhegaysan doontaan ilaa saaka sidaasaa u taagnaydeen wadaniyad dad wadaniyiina baa tihiin meeshu waa nugaalo waa meesha kacaankii wadaniyaddu ka hirgalay marka waa idin mahad celinaynaa 414 baan idinku salaamaynaa abaalkiina ma gudi karo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxa laydinka baahan yahay reer xudunow inaad kaalarka qaadataan haddeer wakhti kaambeyn maaha wakhtigii kaambeynku waa inoo soo socdaa waxaa waftigu idinku yimi inuu idinku dhiirigeliyo oo goobaha maro oo idin yaado kaadhkiina qaata oo kaadhkiina haysta oo ha iska tuurina oo waxa jira marka sidan oo kale la arko meelaha xisbiga wadani xoogga ku leeyahay waxa dad xisbiya kale sameeyaan inay kaalarka ka ururiyaan dadka oo ku jajabiyaan kaalarkani waa kuwa xildhibaanada ku dooran lahaydeen waa kuwa golaha deegaanka ku dooran lahaydeen waa kuwa madaxweynaha ku soo saari lahaydeen madaxweynaha la xisaabtantaan markaad codkaaga u dhiibto oo siiso ilaahay xitaa waad ka ashkateyn kartaa haddii waxaad ku ballanteen ka baxo waxaan ilaahay ka rajaynaynaa cabdiraxmaan aanu ku naqaan nin ilaahay yaqaan inuu yahay nin aan been aqoon inuu yahay nin run idinkula dhaqmaya inuu yahay beentii faraha badnayd ee sannadaha badan laydiin sheegay insha allahu tacaala waa dhammaanaysaa ummadda reer somaliland dowlad midaysa walaalaysa isu keenta wax u qabata xoolaha dadka shacabka laga ururiyay ama lagu deeqay u haysa aan ka cunin oo nin jeebkii ku dhicine wax ugu qabata baan rajaynaynaa ilaahay waxaynu leenahay ilaahow noo door ilaahow noo door ilaahow dowlad wanaagsan noo door ilaahow madaxweyne caadila noo door cabdiraxmaan waxaanu ku naqaan run waxaanu ku naqaan alla yaqaan waxaanu isagana leenahay waa kuu dhiibayaa ilaahaye ummadda u xaqsoor meel kastay joogtaba asalaamu calaykum waraxmatullahi nolosha madaxweyne xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciiro ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay shacabka degmada xudun isagoo u mahadnaqay soo dhaweynta ballaadhan ay u sameeyeen waxaana hadalaysa ka mid ahaa sida tani بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كدب وحان أمها النقية دمان شعبي قد دقين دق مدى حضن واه ميلا وقوع عن سن سومالي لان وحان كفر حسنا هاي
إن المركي قوري يسوع بغضه دقيمة حضه وهاني ذيك ما هذنا غياني وما قعوفت يقعد ليا سيد ملقي هي ماموس كله نوسر دويسين أنا قاعدين نمحل العذاب وهذا كل شيء والله يا المان توه هني ذيك نمي إن إنه إذا كلا قيب قالوا بلاوغا قاعد الشدة كارك قاعد بهندا oo dariiqii ugu horeeyay ee shacabiga awood u siinayay inay isbeddelka ka qayb galaan maanta waxa lagu kala badinaya codkiina waxa ogaataan in awooda ugu weyn leedahay shacabigu oo madaxweynaha joogana bedeli kartaan mid cusubna keeni kartaan xildhibaano keeni kartaan deegaan iyo xildhibaano qaranba waxaan u baahanahay inaan qofna seegin fursada aynu qaato kaarkiisa codbixinta waanu ka xunnahay iyadoo maanta la bilaabayay bixinta kaadharka in xarumihii kaadharka lagu bixinayay qaarkood wufuud xisaab kale lagu soo dhaweeyo dadkii kaadharka qaadan lahaa loo diido taa waxaan u daynaynaa komishinka wuxuu ka qabtaanu eegaynaa وهان الشعب قال لنا دول غاتا حس بقى سمودي سو حوي انو سما يقرن اينو ود لنا هاي او ان بيل قري لهين او ان ديغان قري لهين او ان قف قري لهين قيب بكتيين اسبدل كاس سدن او ود شقينو اينو اسبدل كا او شقينو ايي غوشو كخيرنت هاي غوشو كما خدنا codka laga helo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Berbera iyo Lascaanood guusha qayb ka tihiin sidaa u codaysaan baa qormaysa dadka halkan markii hore iska diiwaangeliyay tiradoodu way noo qoran tahay inkastoo waqti adag ku soo beegantay oo dad badan oo xaq u lahaa inay isdiiwaangeliyaan aanay isdiiwaangelin waa noognahay deegaanadani waxay ka mid yihiin deegaanada ugu dadka badan Soomaaliland laakiin duruufihii jiray Soomaaliland muddadii hadda ka horreysay inoomay saamixin inaad qayb ka noqotaan si buuxda maamulka Soomaaliland waxaan idin sheegayaa xisbiguna wuu cusub yahay idinkuna hadda waxa soo diyaar garowdeen inaad maamulkii Soomaaliland ka qayb qaadataan labadeenu waa cusubnahay aan wax isku darsanno aah wada yeelanno aan isbeddelka horseedno aan Soomaaliland waxay u oomantay ka dhargino oo cadaaladdu ugu horeyso oo sinaantu ugu horeyso oo horumarku ugu horeeyo waxaan u baahanahay dee adeegyada aasaasiga ah inaynu helo oo dhalinyarada degmadu hesho meel ay ku ciyaarto iyo garoon waxaan u baahanahay inaynu biyo helo oo caafimaad helo oo shaqo helo insha allah dalkeenu waa dal hodana dadkeenuna waa dad yar haddaynu waxaynu si wanaagsan u maamulanno way naga badan tahay haddaynu joojino odayaashaynu ilaan kumisarada u iibino waxay la tahay inay wax badan inoo tari lahaayeen oo ceelay inoo qodi lahaayeen oo garoomo inoo dhisi lahaayeen oo meelaha weenka lagu xanaaneeyo inoo dhisi lahaayeen waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shacabiga u sinaano ka tukarraq jooga iyo ka xudun jooga iyo ka taliix jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga waxaanu doonaynaa si siman inay uga qayb qaataan dalka awoodihiisa xilalka qaranku waa idiin wada furan yihiin dastuurku u jideeyay inay keligeed yeelato ma jirto gobolada dhexe way soo qabteen madaxweynayaasha gobolka awdalna waa soo qabtay cid idinka hor joogta ma jirto inaad siyaasadda soo gashaan inaad xisbi taageertaan inaad xisbiga ka soo baxdaan oo xisbigu yidhaahdo maanta waxaanu sharaxnay
ديلوت أو مدحوينه يسيرا ما أنت أولاد العراق الله دورتو من هنا ديلوت الله دورتو دور كذا بس وما وهلا جاي يا مدحوينه كحجينك أنت بندج وهلا وحسابته مشري عضدك ده عضدك هنا وسو وسو كرديسينو ديوان جرين تونا وين نافوران تعلم كم هيك بعد كده أنت هذا نهاية ديوان جريس أنت أود دعوتك على حساب تمية وهنوم هذا قينا هؤلاء كبعد كتاعن إبريه هودي يعهور هودي كيمي هنوم هذا قينا عقاشة يوضياشة وهنوم هذا قينا دلني يردا هنوم هذا قينا مسؤولين تحس بيجي دقمدة يقبل كوا مرة بعد أدي أدب وما تنتهين كارك و بلنتين وين إنه كارك قاعدنا طبعا نعودك إنه كوه بالنو هل كإنه كدو إنه يتبدل ككانتو أحس بك وطني هدي الله يعني تاوضي لو برنامج كدل سعوسين يعني قوى محمود هذا ناسكر محمود قري وابهت تيفيق عالمي قاية سومالي نيوز اي قبل كاسول وإذن الله سلام الله عليك.